السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وناكسن داودي الكسر ودنيا نفوق على سعطان وراركي قدام بيي عالم كي يصوماليدا وحانا هالكن يدين كسو قد بنينا ورار لحريرا حالدا ودن كي ثوبيا كتاقن حلقن ودن كي ثوبيا سيداد لوضا سعوتين معلميه قدام بيي وحاكسو بحي ورار كالدوان واسخلاف سن او دنعيه كالدوان كسو بحي لكن والرسمي اللقمهين ان دولد فضر الكي ثوبيا كواسي ولحريرا حالدا ديگان دا تكريغا يوليبا كبيحتان كذي عيدا مضا هالكاسي كسو بحي gudahan marka la fiiriyo Ethiopia arintani waxa ay gelisay jawi cusub iyo arimo kala duwan oo la xiriira marka la fiiriyo in dawladda federaalka Ethiopia culaysi hor laayso wajahan dadka shacabka qaar kood way ka niyad jabsan yihiin dawladda sida ay sheegayaan waxa jira deegaanada amxarada siyaasiyinka soo jeeda iyaguna dawladda dhalilaya laakiin waxa jira kuwa kale oo ku taageersan dawladdu talaabooyinka ay qaaday ee la xiriira in ay halkaasii isaga baxday sida aad la wada socotaan deegaanada tigray qaar kamida magaalooyinka ay ciidamada waddanka Ethiopia ka baxaan kuwi kale to wali waa ay ku jiraan waxayna wararku sheegayaan in meelaha qaar kood ayba caasimada uga jiraan ilaa iyo 30 km inkasta oo arrimahaasi yihiin arrimo ciidan oo military oo inta badan aan laga hadlin haddana waxa jira warar arrimahaasi sheegaya taliyaha ugu sareeya ciidamada waddanka Ethiopia oo ka hadlay kulan qaar kamida saraakiisha ay isugu yimaadeen galabta ayaa waxa uu sheegay in dawladda federaalka Ethiopia ay si weyn u jabisay xogaha TPLF khatar ku soo wajahan waddanka Ethiopia oo hadda ay TPLF la timaa la iman kartana in aysan jirin haba yaraate waxa uu dadka shacabka oo arrimahan ka walaacsan iyo waliba gudahan dadka aadka u hadalhayo u sheegay in khatarti TPLF la soo afmeeray ciidamaduna ay jabiyeen wararka been abuurka meelaha la wareejinayo in ciidamadii dawladda federaalka la jabiyeena ay waxba kama jiraan yihiin waa sida uu isaga hadalka u dhigay waxa uu sheegay oo kale to inay sii wadi doonaan dadaalada kala duwan ee waddanka Ethiopia lagu ilaalinayo wada jirkiisa midnimadiisa iyo guud ahaan nabadiisa sida uu hadalka isagu u dhigay danka kala to wasiir ku xigeenka ama ra'iisul wasaare ku xigeenka waddanka Ethiopia ahna wasiirka arrimaha dibadda Dameke Mekonnon oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay ka bixitaanka ciidamada waddanka Ethiopia ay ka soo bixeen deegaanada Tigray waa kuwa military waxa uu sheegay marka aan Dameke Mekonnon si u fiirino waxa uu ka soo jeedaa deegaanada Buuraleyda lagu naanayso ama ba deegaanka amxarada ayuu ka soo jeedaa marka waxa uu sheegayaa in ay uga soo bixeen halkaasi in wada hadal la galo xoogaga TPLF cid wada hadalada la galeysa ayuu ku sheegay in ay yihiin dhamaan xisbiyada diwaan gashan ee waddanka Ethiopia ka jira iyo dawladda oo wada socda xisbiga barwaaqo ee ra'iisul wasaaruhu uu hoggaaminayo si dhamaan arrimahan loo dhameeyo waliba wuxuu ku sii xiray shardi kale oo ah in tooda dadka iyo deegaanka iyo shacabka jecel ayuu sheegay taa macnaheedu waxay tahay in ay dadka qaar kood aysan jecelaysanin in ay la hadlaan ama aysan jecelaysanin in ay la hadlaan laakiin si guud markan xaaladda u fiirino waxa xaqiiqa ah in dawladda federaalka Ethiopia ay qorshe guud ka lahayd ka soo bixitaanka deegaanadaasi qorshahaasi ama ku ee laga soo waariday dibadda oo wadamada caalamka uga yimid ha noqdo ama ha noqdo mid iyaga dhaxdooda iyo siyaasiyiintoodu ay soo hindiseen oo ay la yimaadeen inta badan dadka arrimaha siyaasadda indhindhay waxay leeyihiin waa arrin dibadda laga soo waariday oo wadamada reer galbeedka uga timid waliba dawladda Mareykanka oo muddooyinka u dambeeyay dadaal xoogan arrimahan kula jirtay sidoo kale to xogaya arrimaha ee jamciyadda qurmaha ka dhaxaysa u qaabilsan Antonio Guterres oo isaguna la hadlay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed markii ay habeenimadii xabad joojinta ku dhawaaqeen ciidamaduna halkaas ka soo baxeen dhanka kale to waxa isaguna hadlay afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda horeyna uu ahaan jiray safiirka waddanka Ethiopia ee wadamada Kenya iyo sidoo kale Tamasa Dina Mufti. Dina Mufti waxa uu sheegay in dawladda federaalka Ethiopia ay uga soo baxday halkaasii xasarad ku soo fool lahayd waddankooda oo dad ay doonayeen in Ethiopia lagu kala qaybiyo lagu jabiyo inay kaga hortagaan ay doonayeen. Waxa uu sheegay in dagaalka waddanka Sudan waddankiisa kula jiro oo uu sheegay in iyagu ilaa yahay dagaal rasmi ah la gelin laakiin iyagu ay kalkileenayaan ama qodqodeynayaan ayna xumaan Ethiopia ka raadinayaan iyo waliba kuwa kale oo ku soo socday Ethiopia in dhamaanba arrimahan looga hortagay wararku waxa kale oo ay sheegayaan in ciidamadii Eritrea ay wali iyaguna gudaha waddanka Ethiopia gaar ahaan gobolka Tigray ee waqooyiga waddanka Ethiopia ay qaar kood ku jiraan waxaad wada xasuusataan in dagaalo hore uga dhaxay
بحن جري جرين إريتريا يثوبيا تقواسي وصاف جر رزول زارة أبي أحمد وبعد ما وحي كده عيلة ودوقة لكن وركو حشجة إن مقالين كحدود كله إريتريا إن يجو كسوجيهن أو هالكاس أي هستان إذا ماذا إريتريا لكن دولة فدرال كإثيوبيا ولي ورفع فاسن أو لحريرة أهرمهن لجمعها يدتكو إسويدين ين دولة ديميا جبتي مايا دولدو سياسات بأرين تنكلا ضهاي مايا وحنا نوجين بمشي كوجي وحابا صرنا وحلا سويدين يو لكن لما انتود دولدو هي مسؤولين تمركي وحلا جوي دي أريمان وحشيجيان إن أي صوص عضان وركل دوان ودوان حقوه ذا اللي هري دونه ما يسن حقيقين ورباهين تمحل جودن كإثيوبيا وحي أذو تبين يسا إن كدي مركي لجبيه حقوق تي بي ألف ودن كنا ومدد دقال كجري دور شلق قلي dhinacyo kala duwan ay dhibaatooyin kaga socdaan wadanka Ethiopia oo dad warxumatashiil ay wadankii dhibaateen ay galiyaan doonayaan in dawladda federaalku ay arintaas iyada ah go'aan geesinimo la ku qaadatay waa warbaahinta dawladda kaag dhaw ama kuwa dawladda haado ama kuwa taageerahaade waxa kale oo iyada meesha ku jirta siyaasiinta ka soo jeeda deegaanka amxarada oo xisbiyada mucaaradka ka soo jeeda ee ka soo horjeeda xisbiga PP oo gabi ahaanba iyagu doorashadii qaadacay kuwa kamid ka ah BB laftooda siyaasiyiin hore xisbiga Azema oo bahwadaag la aha PP waxbaha soo dhan siyaasiyintoodu warbaahinta ay ka hadlayaan arintan iyagu ma aysan jecelaysanin sababtuna waxa ay tahay in deegaanka kala duwan oo deegaanka tagreega qaarkii gudhiisa uu ku yaalo in ay qabsadeen xogaga amxaradu ama ciidamada liyuuga amxaradu kadib markii dagaaladu ay halkaas ka dhaceen ama ay ka bilowdeen deegaanada Tigreega dagaaladii waxaabaha soo dhan markaas ku soo aruusay iyagu waxay leeyihiin dawladdu khatar ayay wadanka gelisay talaabo khaldan ayay qaadatay laakiin kuwa kale to waxa jira ku andacoonaya in aysan waxba qaban karin hadda TPLF oo la jabiyay awood ay ku maamulaan deegaanadaas iyo waliba hanaan dhinac kasta markii la fiiriyo aysan haysan waxa kale to iyadana maanta soo baxaysay in mid ka mid ah buundooyinka ugu muhiimsan ee isku xira waddanka Ethiopia intiisa kale iyo deegaanada Tigreega la gooyay oo buundadaasi ay go'an tahay lama sheegin cidda gooysay laakiin waa xaqiiqo in mid ka mid ah buundooyinka ugu muhiimsana ay go'an yihiin sababta ka dambeysa iyo cidda madina laga lama sheegin waxa kale to iyadana meesha ku jirta hasoon noqdaan xogaga TPLF laakiin deegaanadooda cun qabateen adag ayaa saaran oo ay ugu horeysa korontada biyaha caqabada waaweyn ba ka haysta isgaarsiinta haba sheegin waxaabaha soo dhan dawladdu had muda in ay wali ku hayso culays taasi oo aan la garanaynin xilliga laga dulqaadi doono iyo waliba hanaanka loo wajihi doono halkii looga dhaqaaqi lahaa halka ama goobta hadda la taagan yahay wararka kale ee Ethiopia maanta ka soo cusboonaaday waxaa kamid ah dhawaan waxa la wada socoteen bulshada Soomaaliyeedna aad u hadalaysay ciidamada Soomaaliya oo Eritrea tababar loo geeyay ba ka qayb qaatay dagaalkii TPLF marar kala duwan ayaa la soo saaray warkii ugu dambeeyay oo hadda dhagaha bulshada ku soo dhacay wuxuu ahaa jamciyada qurmaha ka dhaxayso arintaas ama golaha amniga oo xaqiijiyay sida iyagu sheegeen weeye mayna wax cadeymo badan soo bandhigin laakiin markii la fiiriyo waxaabi ay soo saareen inay arintaas dhacday ay sheegayaan dawladda Mareykanka maanta war ayay ka soo saartay arintaas waxayna sheegtay in ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya tababarka ay u geysay Eritrea in ay si toos ah uga qayb qaateen dagaalkaasi arintani waxay noqonaysaa mid markale to dab ku sii shidi karta ama xiisad ka dhax abuuri karta bulshada Soomaaliyeed ee arurtoodu qaarkood waliba ku maqan yahay siyaabaha kala duwan arintan waa siyaasiinta mucaaradka ee dhinaca dawladda ka soo horjeeday iyo waliba dawladda federaalka maadaama xilli doorasho la galay ololihii doorashadu hadda bilowday madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo la filayo inuu qaar ka mid ah gobolada tago arintan in dawladda Mareykanku waliba in gudiga golaha amniga aan ilaahday arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanku arrimahan ka hadlay xildhibaanad ilaahay Cumar ba kamid ah dadkii su'aalaha maanta weydiyay mid ka mid ah mas'uuliyiinta oo arintan ka hadlay oo xaqiijiyay sababta ayay wax ka weydiisay Ilhan Umar ay ciidamada Soomaaliya uga qayb qaadan karaan arintan waxa uu sheegay in ciidamadan ay ahan kuwa tababar loo geeyay kadib markii labada dawladood ay heshiis kala saxdeen ayna caawiyeen ciidamadii dawladda federaalka ee Ethiopia ee la dagaalamayay xoogaa Eritrea dhamaan wararkan marka la fiiriyo dhinac way ka siyaasadeysan yihiin dhinacna waxay noqon karaan warar kadib markii la soo helo guntooda iyo xaqiiqooyinkooda cid kasta oo lagu tuumay arintaasna
ay ka soo baxdo daaha gadaashiisa oo bulshada hortimaado wax badan laga ogaan karo ugu dambeyntii ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed oo daqiiqada ka hor qoraal soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka iyo waliba barta Facebook labadaba waxa uu aad u bogaadiyay boqol sano guurada ka soo wareegtay xisbiga shuuciga ee waddanka Shiinaha waxa uu ra'iisul wasaare Abiy Ahmed sheegay in xisbigaasi himilooyinkii u lahaa boqol sano kadib ay hirgaleen taasi oo ahayd in barwaaqo iyo bashbash iyo baraaro waddanka Shiinuhu gaaro arintana lagu guuleystay arintani waxay dab ku sii shidaysaa hadallo muddooyinkii u dambeeyay kadib markuu xiriirka wadamada Mareykanka iyo reer Yurub iyo dawladda Ethiopia xumaaday ay wararka qaar ku sheegayeen in dawladaha Shiinaha iyo Ruushka uu ra'iisul wasaare Abiy Ahmed calaqad wanaagsan la sameysanayo si uu guulo kala duwan u gaaro booskii uu Mareykanka baxayna ay ugu buuxiyeen tan iyo kulanti dambe wabaha dunidooda leh sidaas iyo nabadgelyo.